habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasada oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idin soo gudbino waxaanu diirada ku saarnaa wararka ugu dambeeya ee xasaasiga ah ee siyaasada Soomaaliya anaga oo daawadayaasheen u soo gudbina dhacdooyinka la xiriira dhinaca siyaasada kuwooda xaqiiqda ku saleysan ee ugu dambeeyay awa inta badan waxaanu diirada ku saari doonaa barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasada qodobada ugu badan ee isha lagu hayo ee shirka maanta uga furmay madaxda maamul goboleedyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble xirada Afisioni shirkaasi qaabkee ayuu u furmay maxaa la isku soo hadal qaaday waan eegi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa Saadiq John oo gacanta loo geliyay amniga saldhiga booliska garoonka Aadan Cade agagaarka garoonka Aadan Cade oo lagu wado in ciidan ay ka baqaan Axmed Madobe iyo Saciid Bani lagu daadiyo waan eegi doonaa waxa ka soo bixi doona sidoo kale waxaan wararkii ugu dambeeyay ku eegi doonaa dawladda Suudaan waxay meesha ka tuurtay in lagu dhaqmo diinta Islaamka caro aad u xoogan ayaa ka dhalatay kacdoon shacab ayaa markale laga cabsii qabaa waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Saudi Arabia shuruud adag ayay ku xirtay soo celinta xiriir ay la yeelato Israa'il oo haysta dhul muslimiinta Falastiiniyiinta ay leeyihiin qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channel-keena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana dhiirigelin gaar ah ay ino noqonaysaa ayno ku horeyno qaybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya ee siyaasada shirkii aadka loo hadalhayay ee madaxda maamul goboleedyada iyo waliba madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka qabsoomay xirada Afisioni iyadoo shirkan ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo uusan ku iman fikrad iyo aragti la xiriirta hoggaanka Soomaalida mid ay qabaan waxa magaalada Muqdisho ka furmay shir oo dhac ah oo ay isugu yimaadeen madaxda dawladda dhexe dawladda xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir shirkan ay saxaafadda dibadjooga ka tahay ayay xubnaha ka qaybgalaya kaga arinsanayaan ajendaha shirweyne lagu saxiixo heshiis doorasho oo loo dhanyahay warbaahinta dawladda waxay sheegeen in shirka uu furay madaxweynaha mudaxliidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo wakaaladda wararka Sona lagu daabacay qoraal u dhignaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir dhanka kale afayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka maamulka Puntland jaamacadda Birani ayaa bartiisa soo dhigay in Saciid Cabdullaahi Dani uu ka qaybgalayo kulan balse Muxsin in uu shirka furay madaxweynaha mudaxliidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaamacadda Birani ayaa qoraalkiisa waxa uu dhigay isaguna madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hadda ka qaybgalaya shir hor dhac ah oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka ee waqtigoodu dhamaaday iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo loogu gogol xaariyo shirweynaha wadatashi oo looga hadlayo arrimaha doorashada ayuu yiri jaamacadda Birani isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi ku sii daray shirka oo ka socda teendada Afisioni waa mid ay albaabadu u xiran yihiin waxaana ujeedkiisu yahay in is afgarad laga sii gaaro ajendaha iyo habka uu qabsoomayo shirweynaha wadatashi ee arrimaha doorashada warbaahinta ayaa dhawaan qortay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madobe iyo Saciid Dani ahaa in Farmaajo uusan shir gudoomin wadahadalada u sheegin dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya shirkan inuu yahay kaliyi talis iyo inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibanaya xaaladda ay iminka ku socoto shirkaas oo ah mid umada Soomaaliyeed intooda badan aysan rajo badan ka qabin marka la eego bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay leeyihiin shirkan kuma imaanin isfaham bulshada iyo waliba hoggaankooda dhexmara ee wuxuu ku yimid cadaadis ka yimaada beesha caalamka marka waxa laga filan karo ayaa iska yar sidoo kale waxaa soo baxaysa in ay muujinayaan dhammaan hoggaanka Soomaalida in ay si gaar ahaneed uga fikirayaan in ay go'aan soo saaraan iyadoo go'aankaasi uusan ku dhisnayn mid shacabka loogu tirayo ee mid walba go'aanka jeebkiisa uu ku ridanayo dawladda federaalka Soomaaliya waxaa loo arkaa in ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku fashilin karto
shirka ka socda xerada afisyoni waxaana saacada ka hor dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday uu amray in gacanta loo geliyo airportka magaalada Muqdisho iyo xeendaabka ku hareereysan Saadiq John oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyadoo baqdin xoogan arintan ay ku keenayso Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo horaanba shaki xoogan ka qabay in uu qaarijiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday waxa lagu shaaciyay wareegto bartamihii bishii Maarso oo ka soo baxday taliska ciidanka booliiska taas oo saldhiga booliiska garoonka Aadan Cade lagu hoos geeyay qaybta booliiska gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sare ee Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegtadan oo taliska saldhiga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha control ee gurgura ku hoos geeyay taliska gobolka Banaadir go'aankan ka soo baxay taliska booliiska ee maanta la faafiyay wuxuu saldhiga booliiska garoonka hoos geeyay Saadiq John Saadiq Umar oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyadoo mucaaradka ay shaki badan arintan ka muujinayaan Saldhiga garoonka Aadan Cade wuxuu markii hore hoos iman jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed waana markii ugu horeysay ee uu si toos ah madaxweyne u hoos geeyo gobolka Banaadir amaanka garoonka Aadan Cade wareejinta ayaa dhacday ka hor inta aanu furmin shirka afisyoni ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyadoo la rumaysan yahay in qorshaha looga dan lahaa laba qorshe oo mid uu yahay in lagu cadaadiyo musharaxiinta madaxweyne ee ka dhoofa garoonka Aadan Cade kana soo dega iyo shirka afisyoni ee ay ku sugan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland warqadan ayaa waxaa lagu yiri si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliiska la isaguna dabarido howlgallada qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir labada fadhi ee kala ah saldhiga booliiska garoonka diyaaradaha iyo fadhiga bar kontaroolada guurguura MVCP magacoodana afka qalaad loogu soo gaabiyo waxaa si toosa loo hoosgeeyay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir laga bilaabo maanta oo qamiis ayaa lagu yiri taariikhduna tahay 18/3/2022 waxaana soo baxaysa in 18kii bishan ay soo baxday warqadan islamarkaana muran xoogan uu ka taagnaa in la shaaciyo sida uu sheegay Maad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sida weyn u diida nidaamka dawladda federaalka Soomaaliya ay wax ku maamulayso qorshayaasha kale ee soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah iyadoo ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in haddii culayska lagu badiyo Axmed Madobe iyo Saciid Dani laga yaabo in go'aan kale ay qaataan taasi oo ay diirada ku saarayaan in ay u arkaan shaki xoogan in lagu soo wajahan yahay oo weerar uu ku soo socdo haddii ciidamadan halkaasi lagu daablo ciidamada suurgalka ay tahay in lagu halkaasi waxa ay kala yihiin Haramcad iyo waliba ciidamada kale ee gorgor oo si weyn ay uga qeyla dhaamiyeen Saciid Dani iyo Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa waxa uu yahay mid ka gaabsaday ka hadlida arrimaha siyaasadda halka Saciid Dani oo dhawaan ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalkana uu diirada saarayn in ciidamo lagu hareereeyay oo ay aaminsanaayeen in goob nabadeed ay tahay xarunta xalane laakiin aysan ahayn goob nabadeed. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay ee xasaasiga ah ee dhinaca siyaasadda DNA uu yara leexno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dhaqaale ahaan uu si weyn dagaal ula galay Xasan Cali Khayre intii uu ku sugnaa xilka ra'iisul wasaarenimo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu hor istaagay maamulkiisa mashaariic gaaraysa $200 million oo dollarna uu diiday waare oo wareysiisii warbaahinta hanoolaato ayaa ka sheekeeyay dagaalkii ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku qaadeen maamulkiisa waxaa la igala dagaalamay inaan dhiso dhaqaalaha Hirshabeelle markasta oo aan dhiso kastam dhaqaale oo soo xareeya waa la iga horstaagayay markaan barasaab magacaabo oo uu 2 bil shaqeeyo xamar ayaa laga soo hadlaa ninkii waaba isbedelaa oo jaakad kale ayuuba gashanaa waxaa nagala dagaalamay mashaariicdii $200 million oo dollarka ahayd oo ahayd mashaariic qaali ah Ra'iisul wasaaraha waliba si gaar ah ra'iisul wasaaraha ilaan isaga ayay wasaaradaha hoos yimaadaan xitaa markii la fasaxay lacagtii Jabuuti si shacabka loo tuso in maamulka uu yahay mid xun waxaa la yiri ganacsato ku wareeji waare ayaa sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga Ducaale uu kala kaashado inay qeyra u sheegaan inuu diyaar u yahay inuu iscasilo si cunuqabateynta looga qaado shacabka Hirshabeelle waxaan qeyra ku yiri yaad ku hilmaamtay dadka aad matasho xageed ku ogtahay Hirshabeelle iyo mudug ayuu yiri waare
waare waxa uu sheegay in mashruucyada la fulin waayay ay ka mid ahaayeen dhismaha wadada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar iyo biixreenka loo sameeyay wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne isagoo muujiyay in xaaladdaas ay abuurtay xaalad cabsi ah oo aad u xoogan maadaama dawladdu ay dagaal ku soo qaaday Suudaan waxa laga cabsii qabaa kacdoon aad u xoogan kadib markii dawladda ay gabi ahaan batoortay in lagu dhaqmo diinta Islaamka waxa aad cabsii looga dareemayaa gudaha dalka Suudaan taasii oo la xiriirta in kacdoon ay sameeyaan bulshada deegaanka bulshada deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda in diinta Islaamka daaqada laga tuuro qof kastaana sidii uu rabo u dhaqmi karo nidaamka militariga ee gacanta ku haya Suudaan ayaana loo arkaa inay yihiin nidaam ku raali gelinaya talaabadan Israa'iiliyiinta oo ay horey xiriir caadi ah la sameysteen dhinaca kale Saudi Arabia ayaa shuruud adag ku xirtay in ay si toos ah ula macaamisho Israa'iiliyiinta ama Yahuuda wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudiiga ayaa sheegay in heshiiska suurta galka ah ee soo celinta ilaaqaadka Israa'iil uu la yeelanayo Jidda ay tahay mid aad iyo aad aan u fududeyn Amir Faisal bin Farhan oo maanta la hadlay warbaahinta CNN ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil oo caadi laga dhigo ay keeni karto faa'iido baaxad leh oo gobolka guud ah waxay aad u caawin lahayd gobolka dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo dhanka amniga ayuu yiri wareysiga isagoo siinayay CNN isagoo intaas raaciyay inay macquul noqon karto heshiiska hadii la helo dawlad Falastiin ah oo dhulkeeda uu ku saleysan yahay xuduudihii 1967-dii koor dagaalkii Israa'iil iyo Carabta Saudi Arabia waxay doonayaan in Falastiin ay noqoto dal madax banaan sidii ay kal hore u sheegeen Saudiiga waxaana ay sheegeen hadii ay Yahuudda taasi aqbalaan in iyaguna ay aqbali doonaan in xiriir toos ay la sameystaan xukuumadda Benjamin Netanyahu gudaha wanaaga inta barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo